بسم الله الرحمن الرحيم سيدة الله سعوتان أفرلاتين كي بشان مدحونا جمهورية فدرالك سوماليا يحل ساري إنا نغضو إرقيقي سقاركا يارمها بني أدمينيدي يقرمتك عبارها أسبوعي لصور دافي يمالميه لصور دافي وحانكو جيري إنا نغادو حبت نبتا إلا حريرتا عبارها يحالد دا إيكو سوغنتها يحال كيدا سيدة ويهي وحانكو لمكال الدوان لي شيء هذا الدولد كل الدوان وزارة ده أرنتها كهولن قرمت كل جد جلوس على قرمت كأبارها إياه أن قرمة مدوبي يسافر هذا بيش عالم كوه الدقيقة النسية أنت وكل ما جون جون عيان ليه شان وجادو حكت نبتها كو أدن دبعت هذا أنت إلى أكتها حجم كذا يسيد وكل الدقيقة الحية أنت إلى أجهين إياه هرك ومرة قرمت كا أنت وإنا وحكو وجادو عرب شركة جرينا وها الله وربحنا داس inaan waxa la si kooban koow marka ugu horeysa waxaan xogta aan hayna ay tahay 6 milyan iyo 100 kun oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen 6 milyan iyo 100 kun oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen inta gargaarka la gaarsiiyay oo gacan gargaar ay gaartay waa 2 milyan iyo 800 oo kamid ah dadkaas 6 milyan iyo 100 ka ah waaye waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280 kun oo dadkaas kamid ah oo la dhigi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay 2 milyan 800 ee la gaarsiiyay gargaarka waa dadkii ugu darnaa 6 milyan iyo 100 kamid ah 684 kun ku dhawaa 700 kun oo qof ah guriyooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn ayadoo intaas oo dhan ay jirto oo 72 degmo oo kamid ah 48 degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saameysay ka jirtaa intaas oo dhan ayadoo la og yahay oo 6 degmo oo kamid ah deertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa ayadana arintaas ayada jirto gargaarka la helay waa 108 ayuu gaarsiisan yahay deertaan sida ay noo sheegeen qaramada midoobay hay'adaha howlaha ku hoolan waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay noo sheegeen intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha wax yeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmata ama cid gacan siisa oo aad u weyn aysan jirinin waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore oo keenay COVID-19 ama meelo kale oo abaaro sidan loo kala anaga naga horreeyay ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida iyo sicir bararka ay keenay waa la socotaan oo adduunka qamadiga ugu weyn meelaha laga keenay wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashinaysaa ay keedsato aysan iska bixinin oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaalahaa inaan la haysanin iyadoo xaaladaas ay jirto oo laga mashquul abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad u yar yahay shaqada aan rabo marka xafiiskay inuu qabtay inay cadaato waxa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo toogno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan waxa la yiraahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yiraahdo oo la xariiriyo dadka hawsha wada haya inaan xariirino shaqadeeda badar qaybin ma aha dad badan ay soo wacay igu yimid inaan deegaanadooda mucaawana gaarsiiyo aan badar aan gaarsiiyo waxaan uga cudur daarnayaa shaqadeeda badar qaybin kuma jirto mucaawana kuma jirto inaan meel gaarsiiyo shaqadeeda waa inaan anoo magaca dawladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan deeqahaasna la xariiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dawladda dhexdeeda ah ama hay'adaha dawladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula airport-ka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya inaan fudayno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan waa shaqo aad u weyn aan ka codsanayo kulna hadda ka soo baxay bahda media aan la lahaa agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaagan baa haddeertaan arintaas inaa gacan naga siisaan waxa ugu daran waxay tahay
dadku inaysan ogeyn inay dalka abaar ka jirto. Waa ogtiina xafladaha socdo oo meel walba loo dabaaldegayo doorashadii natiijadeedii. Waa fiican tahay in la dabaaldego oo doorashadii si nabadan ugu dhacday oo xukunkii si nabad aan kula kala wareegnay. Laakiin walaalayaalow, dadka gudaha iyo dibadda jooga, dabaaldegga u wareejiya dadka masaakiinta in la taakuleeyo. Qarashka aad ku bixinaysaan xafladaha iyo soo dhoweynada iyo dabaaldegga aan u wareejino inaan ku bixinno inaan kaalmayno dadka dhimanaya. Dadkeena waxay bilaabeen inay dhintaan haddeertaan, dhimashada way bilaabatay. Macluushii deegaanada qaar ay lugaha la gashay inay isku beddesho macluul abaartii. Saas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed guud iyo dibad meelay joogaan, waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddaasna u gacan siiyaan. Waxaan rabnaa dadkiina inaa u gurmadkaan, kuwiina dibadda jooga. 37% GBD-ga Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa dadka diyaasbaraha ee dibadda jira. Walaalayaalow, dadkiina inaa caawisaan oo abaabulkiina laku yaqaanay, gurmadkiina laku yaqaanay, isugargaarkiina laku yaqaanay, inaan waxaan rabnaa aan isku istaagno. Waxaan halkaa uga baaqayaa hay-adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviceka qabta private-ka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo macaawinada. 50 berri ka badan yaa macaawino ay dowladda Qatar keentay ee laboor ku xayirantahay oo aynan meel sabab ay u xayirantahay inay la aqoonin sababta ay tahay. Ama shirkadda airborka maamusha dhibaatadaa ka timaado ama hay-adaha kala duwan ee dowladda ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawinada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen qaramada midoob inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato waqtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kilo laga qaado aada qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsii karin dadkii ay caqabada ay jiraan miidiyaha ama warbaahinta. Waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inay accountability qayb ka noqotaan oo aada daba gashaan cidda caqabada ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run dadka laba nooc isugu jiraan, kuwa laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta loo keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwa isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku halaabaan ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaa soo soc inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed, waxaan ka codsanayaa hay-adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dan aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha, oo aan isu garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan si wada jira dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybeeda kala duwanba, maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylinno, marna inaan oon ka qaylinno. Inaan waxaan u baahannahay arrintaas aan ka yeelanno aragti saxa iyo vision saxa, iyo say dadkan ugu soo noqon lahayn macluul iyo abaar, annaga webiyada ugu waaweyn haysana, badda adduunka ugu dheer haysana, xoolaha adduunka ugu badan haysana, malaayga adduunka ugu badan haysana, dhulkeenna kheyraad uu ka buuxo, dadka ugu firfircoon geeska Afrika aan nahay, oo xagga ganacsi wax, inaan maalin kasta marna abaar ka qaylino, macluul ka qaylino, marna aan ka qaylino biyobaxa iyo fatahaad. Waa nacasnimo, waa runtii wax aan na qabanin waaye. Arrintaasna waxaan u baahanahay inaan meel uga soo wada jeesano mustaqbalka fog, haddana midka degdega dadkeena aan caawino, arrintaasna ku gacan siiyo. Madaxweynaha mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda intuu la eg yahay. Waa ogtiinu annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaas aan iskaga mashquulsanayn, xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey. Oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kasta istaagayno arrintaas aan usoo wada jeedno. Waa mahadsantihiin shirkaas jiraad. Waxaan ugu talagalay inaan intaas briefingkaas aan ku bixiyo ama warbixintaas. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa kasoo qayb gasheen. Mar kale waxaan ka codsanayaa baahda warbaahinta, midka taqliidiga telefishinada iyo raadiyaasha, iyo midda aan taqliidiga ahayn social media oo ay ku jiraan TikTok, oo ay kamid yihiin Facebookyada, ay kamid yihiin Twitterada, inaan wada istaagno dadkeena saan u caawi lahayn oo aan isugu gurmo lahayn. وتعاونوا على البر والتقوى إلهي يري سبحانه وتعالى ددك ان اني اسعاويان ان اد ولاكا اي ولا شابد بادسو انتي ان لبد دغين او انن ايلك لا دغين ايا كميمسن حدود ان تعسيدود ان كو علاعلنو اما دمشدود ان كشلاين. وا ماسنتي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شركه هرمو تيليكوم وهي معاميشهده او سميسه قيمه دميس بلارن حرموينكا انترنتكا يا كاركا كو هادلك يا اديغا انفع بلاس. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha